السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ورقسن داوذي الكسو دوادا كمبانيا اسمها بلا هومس ليميتد كمبانيا اسمها عصرية اكويا لحفظة باقلان اسلام اركانا كمبانيا لو تلقى انو قنعيو مع ميشيسا بسا هي قولية عصرية او ان هوريلو ارق تاينا له هدبا كمبانيا محلواس اسي اسمها ان اوليسا هي رمحيك دوين كو هوري مما سؤالها سؤالنا وحنو جوابا يا اغاسمها قود كمبانيا اسمها بلا هومس ليميتد حاجي عبد السمد شيخ بلا حاجي عبد السمد سودو وادو هي ولالكي محمد بارود حسين ادن او فرح سنه هي ان ادو سو بوقتو حفيزكا كمبانيغا بلا هومس ليميتد ما شاء الله بلا هومس ليميتد وا كمباني دسما اه او وليو غريها عصريه اي وقت حاضر كان اي امده ادك او باهانت هي كمبني او تاغان اسمهاس انو فليو كمبانيان بلا هومس ليميتد marka sababta loo aasaasay bila homes limited waxa maxamed oo su'aal aad u wanaagsan sabab badan ba jira hada sababta aan kambanigan bila homes limited aan u aasaasnay waxa qayb ka amaanka soo ka sheegi kara sababahaas umada waxay aad ugu baahan tahay inay helaan wariye tayo leh oo ay ku nasan karaan oo ay retirement ku qaadan karaan oo ay nolol degan ka heli karaan sida la adigeeyaan oo aasaasnay kambanigan Bile Homes Limited marka waa dareem karta mar walba meel bulo joogo baahida guriyaha way jirtaa khaasatan Nairobi oo ah xarunta Afrikada dhexe ama East Africa inta badan khaasatan Soomaalida ay dal iyo dibad meel joogan bay ku soo hiranayaan xagga amniga iyo xagga waxbarashada iyo xagga nolosha ay dadka aad u wada jecel yihiin magaca Bile aan ku horeeyo ma sha Allah maxaad olo u dooratay ila magac kasta sabab baa loo dooratay magac Bile maxaad u dooratay waa su'aal aad u wanaagsan maxamedow magac Bile horta wax aad looga fikiro ah in magacaas company loo sameeyo wax waqti qaato ah walba in magacaas loo dooro company in lagu magacaabo ereyga horta Bile waa erey af Soomaali ah qurxiye waa qurxiye waaye wax sii jiray wax wanaajinay ama qurxinay ama bilay weeye shaqada real estate ka ama dhismaha guriyaha dad fara badan baa ku jira aad baan ay dadka oo wada shaqeeyaan baa ganacsi furan dad baan ay shaqeeyaan laakiin mar walba waxa uu jiro cabashooyin ama waxyaalo u baahan in laga dhiso mar walba way jiraan sida la ajiyay markii inuu noqdo magaca kambaniga dhameystiri laha ama qurxin laha cabashada dadka ka jawaabi laha inuu yahay aan magacaas ugu dooran aad iyo aad waan gartay kambaniyal badan oo dhisma sida sheegtay ka jira Nairobi iyo guud ahaan wadanka aad iyo aad muxuu kaga duwan yahay Bile Homes Limited kambaniyasha kale ee gudaha dhisa maxamed waa su'aal aad u wanaagsan kambaniga Bile Homes Limited horta dad aad arki doonto qaarkoodna aad hor u taqaana ayaa ka mid ah dadka maamulayaasha iyo dadka kambaniga qaybta ka ah inta badan waxa dhacda xagga tayada iyo aaminitaanka iyo ballamihi dadka laga qaaday oo laga soo baxo ayaa culays badan ka jiraan anaga waxaan ku dhaleeceynaynaa laakiin waa dhibaato guud oo jirto oo nin walba oo maanta rabo inuu ama guri iibsado khaasatan Nairobi ciladahaas jiraan soo anaga marka waan ka bedelanahay sida hadda anaga taragalkeen u yahay waxaan ku rajaynaynaa insha Allah ta'ala wax walba oo balan qaadno inaan sidiisa ku fulinayno qofka marka guri laga iibinayo square meter baa loo sheegaa inaan square meterka aan lagu xad gudbin oo si dhab ah u siin karno qofka flooga guriga dabaq buu leeyahay qofkii inaan dabaq aan u ballan qaadnay asagana aan sidii suuq siin doono oo macnaa wax isdaba mara iyo wax macnaa qofkaas cilad oo uu ka sheegan karo inay iimaani doonin marka waxyaalo badan oo aan hadda meesha ku soo koobi karin baa ballamihii inaad ka soo baxay inaan ballamihii ka soo baxay tayada ka war waxa kale duwanaan tayada horta inta badan guriyaha la dhisayo tayada ugu muhiimsan ee dadka ay ka hadlaan waa xagga finishingka waa interior-ka guriga qaybta gudaha oo inta badan laga isticmaalo waxaa dhacda in guriga qurux badan loo sawiro laakiin interior aan macno lahayn loo geliyo dargalkeena ugu weyn waxa waa interior aan ka keeno wadanka Egypt ama Masar iyo Turkey inaan ka dhigi doono finishingka guriga aan dhiseyo qalabka gudaha iyo qalabka gudaha ee guriga marka sida waxaan leenahay dadka waxay aad ugu qanci doonaan quruxda iyo tayada aan gudahiisa gelin doono gurigaas aad baa lagu qanci doonaa insha Allah ta'ala waan gartay bal dhanka deegaanka iyo meesha guriga ka dhiseysaa noo sawir ilaan yarow fara badan tahay weena kala noolal iyo naqshad iyo jawi wanaagsan tahay aad iyo aad halkeed ka dhisaysan guriyaha ma sha Allah waxa uu su'aal aad u fiican meesha ka dhisan waa Backlands Backlands waa xaafada aan dhihi karno xaafada ugu jawi degan uguna wanaagsan
هذا نيروبي غوريا لغا غتا اما لغا ديسو اديت ايدو سدا اي سي تاهي باكلانس تو سي كلا دوونت هاي نغا دقيبتا ان كديسينو وا قيبتا ليمورو رود ندنا عن كسارن كارورا فورستيغا اما فورستيغا جيت دولكا جيدا قبك اسارن واي ميشا ايدا اي غوريا ان كديسينو وحيالا بدن او غوريا كلا اما باكلانس كلا او دوونت هاي جيرتا سيدا حاجة ترافيك كذا ودده وده وينه مشغول ما مشغول ماله ودده وده أدو فرما مرال بو مدة اللي بعد وماشي وكويا لجوريين أنا جو حاوي ميل فيو أدو قرح بدن ولي هاي وحكى له مثلنا هاي ماشي وكويا له سبتالا ده أول نعكسن أي وده كينيا سيدا أخان يونيفرسيتي هوسبيتال إم بي شه هوسبيتال سبتالا بدن وأنت بدن عاد أول ويا هاي سكولات كا سكول كأخان برايمري سكول ماشي وكويا له إيش لجوري أتيسا حاجة أذيج يوتو كاميسي يمالها أيضا لو حلقة سو أذيجتو سيتي باك استي دا كودو ها كودو سيتي باك ماركت ميل لها سيتي ماركت وحنا جرا سكن او قدار تدن ودن كا مغال نيروبي لغا اديك تا ايدنا ميش اد كنو غدو كو تالا ويست جيت بو كودو ويست جيت بو كودو هي او قفكي ربو انو ميلها مولا ووين مولا ووين ديرس ليه ديرس ليه هي وين غرتي مركا سيد كو تي دونا دات كانوا توسي دونا ان شاء الله ان كاستو دسمي هي ولي بلاوانين صح وحربنا مركا غوريا اسغا اه ميقا قيبود اما دبق كو كوبنان دونا محاسة لقي هلي أو أذيع جدتك أو بعنا اسمها صياع. محمد هو سؤال أدو أنا أحسن جوريجا وحوك كومي هي هرتا لبا قيبوت وأفر قل يقول كي شقالها أو دي اس كيو لو يقانو هذا قوسكي قوسكي دقيين أفر تقولوا قوسكي دقيين يقول جوني أو دي اس كيو لو يقانو مقول كوف شقالها رنكا دقي كرو سكوير متر كاي أفر تقول يفدي يفديان ولو بقول أفر تان سكوير متر عندي كرا حدوسا بهن waa space ku ugu weyn ee guriga laga dhisay backlands afar qol nafas ku ugu weyn u yahay aad u rajaynaynaa waxa jira marka laba qol iyo fadhi ayagana oo space koodu u yahay 100 square meter oo inta badan ay dadka u iibsadaan inay secretaan oo aroosi halu gala ama xeelad loo isticmaalo hadii laga soo tago guriga waxyaalo badan oo tasjiilad fara badan buu leeyahay sida guriga wuxuu leeyahay masaajid weyn uu leeyahay baahi badan baa u jirtaa masaajid baahiis mar walba u jirtaa masaajid weyn uu leeyahay madrasu leeyahay oo meeshii ilmaha quraanka ku barnaa ama dugsi sida loo yaqaano waxa kale uu leeyahay jiimka ama qaybta jimacsiga oo rag iyo dumar aanu kala saarnay waxa kale uu gurigeena uu leeyahay xagga amniga CCTV camera uu leeyahay ceel buu leeyahay ceel biyood uu leeyahay guriga waxa kale uu leeyahay parking oo laba basement uu guriga leeyahay parking ilaa 8 gaari ka badan qaadi karo leeyahay meeshii lagu tukameysanay min market ku leeyahay كيمست اما ماشي داود اللي يجيب سيدو فارماسي وحي سومالي وتقانو ايضا جوري قيب بوكي هي ومجال دمستر هذه هو مجال دمستر قف كيسو دغو انه سن ميلك رو باهنين ما شاء الله هل كيس هو حلبك هيلي كرا ما ادغيد ولا يو حاله بدنو ان كتغي او لكن او غوري ليه او جيري كرا عاديا ما شاء الله إيه وحد شكت ان اد وحبل كده دوينتي كبنياش كان صالحان بدكو حكا عوضان ان مركه قار ادغيدي اي ربن اي سنهرين او صالحان تايدي غوريغا يو balan qaadiyada loo fuliyo aysan helin idinka waxaad ku xaqiijinaysaan in boqolkiiba boqol waxyaabaha dadka u balan qaadeen ama macaamiishiina idinka helayaan ee su'aal aad u wanaagsan horta mar walba qofka inta aqoon loo leeyahay barto wax looga iibsadaa qof aamin iyo amaano lagu ogeeyo horta mar walba waa muhiim inay horta meesha ay ka muuqato laakiin anaga shuruucda aan dejinay oo qof walba inta wax naga gadanin alle heshiinayno ayaa muujinaysa inaan anaga sida saxda wax ugu sheegin qofka inaan wax ugu iibineyno ay ka mid tahay qofka markuu soo dalbado ama inuu guri qaato oo go'aan ku gaaro offer letter aan siino uu qaato oo kula heshiino aan u qoreyno agreementkiisa aan siineyno agreementkaas oo lawyerka iyo anaga aan isku ognahay qofka unity ama qaybta uu qaatay lagu qoriyo macalin isku meterkii ulka meesha uu gatay ku qoran tahay loona diyaarinayo koobigiisa uu qaadanayo koobina lawyer ku la haray kuna anaga ahaanayna taas macnaheedu waxa waaye qofka wixii laga iibiyay waa wax cad oo uusan waxba ka iimaani karin waan gartay xaji cabdi samad waxaad tahay qof reer nairobi ka soo koow reer gaaris iyo reer dhadhaab iyo xariyaha ganacsiyada oo ku sugan dadyara badan waxaa jirtay xariyaha ka baxday ama soomaaliyeed oo inay maal gashadaan raba nairobi maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyaradaasi oo dhihi lahayd xaqiiqadu haysa horta waa su'aal aad u fiican ina su'aasha weydiisan aadan ugu faraxsanahay sababtoo ah taageeryadeena qaybta ugu weyn ee dhalinyaradaas ay ka mid yihiin iyo dadkeeni xagga kasoo jeedo
حريها داداب وقربها كمغان أديت وحان أدو أوه هاي دتك أوه بغان ودن كان وليبن نيروبي وحكي إبسدو أيه أوبغان إنا أيه يهين هدين أوبغان هدين أوبغان هدين أوبغان أيه أوبغان أيه إنت بغان لباتويك بغان يقوان وحاوي دت أي سنجيرنين بيوحكي إبسدان عبشوين بغان وأيه قار أنا قام بجوب جوب إهان ورنكوه كي مادان أدو أجيران أديت عن سليه هاي لانيرادا سوحان أوباقيا إنين لسو حريران كمانيغان بيلو هوميس وحي أوباهدان وكساعدين كرا guriyey rawaan iyo qaabkay rawaan in loola macbiilo oo wax loogu iibiyo wan ugu iibin doona waliba waxaan isleeyahay dhalinyaradaas waa taagadkeena koowaad intooda badan insha Allah ta'ala waan jecelnahay inaan wax wanaagsan aan la qaban doonaa dhalinyarada si gaar ah dhalinyarada ay ka dhoftay xariyaha ifo dhagaxley xagarreer iyo gudahaan noodistan meel ka soo joogtaan waxaan leenahay kambanigan waxa ka shaqeeya oo mulkiilayaal iyo hawlwadeenka dad aad idin kara taqaan aniga aan aqaano dad uu ka mid yahay عبد السمد ولكن عبد السمد شيخ بله يو مدحي هنا وحبرشده حريها قعدتي قران إيش وقلته عمر ولكن عمر جاب بنو قانا عمر دخل عمر عمر عدنا ذلك وده هاي وأرك الدور ترى السجرة ركوا حلينا كوسو دوادة هنتي أنا قلفت إذا فوق عي قاب كأديج دتك سد اللو أديج هي يوم عميشة سد اللو قن عناي هدي كوسو لفتو عبد السمد اسمه dowr bala bilaabay sida ay sheegtay ee isbuucyada soo socda aad iyo aad ma bilowday qaabkee bay dadku u gadan karaan guriyaha ama ee muhaajira ee maay kala duuran raacay aad iyo aad maxamed baruud aad u mahadsan tahay su'aal muhiim ah waaye ee horta hadii aan dhulka iyo aan xirq dib ugu yar laabto dhulka aan dhisi rabno waa dhul 0.316 acre ah adiyad waa dhul aad baxadis u weyn ee waxaan ka iloobay guriga meeshaas ayada ku yaalo laba jid la waayay adiyad laba wado iyo guriga laba dhinac kala haya si wanaagsan ee waxaan ugu talagalnay guriga inta la dhulkaas u weyn meeshii flooga dhan inay 4 unit kale ay ku jiraan waa dhul aad u weyn dhul aad u weyn 4 unit bas ay ku jiraan laba qosbis ay 4 qosbis haday karaan adiyad laba unit laba wadadan haysta iyo laba wadada kala haysta oo kala jeedo oo kala jeedo iskuul ma jiro guri walbo qaybta fadhiga iyo qaybta master bedroom ka loo yaqaano balcony ay leeyihiin oo gooni ah ee qaybta hore iyo qaybta dambe labada way leeyihiin ee dhulka sharciyadiisa waan haysana lahaanshiisana kambanigaas kale dhul ama JV ama qab kale ama dhulka dhul kambaniga leeyahay waxa kale oo ahmiyad mudan oo aan waqti hore ka soo shaqeynay wax walba oo shuruuca oo dawladda ay oga baahan tahay dhismahaas in lagu fuliyo waan diyaarsanay roobabkan haddii ay u baahan hakeey iyadoo qodiyad iimaani lehed marka dhulka sharciyiisa diyaarsan abruufoladi ama ogolaanshihii dawladda dhanba inoo noo dhameystiran marka dhulkaas waa dhul oo lagu qanci karo qofkii u baahanata in lagu qanciyo uu arki karo title-ka company-ga inuu ku qoran yahay dhulka company-ga iska leeyahay uu iimaan karo iska saajgareyn karo duu rabo ogaan karo in dhulkan Bile Homes Limited inay leedahay waan gartay wal xafiiska hadda aan joogno halka ku yaalaa ee xafiiskan wuxuu ku yaalaa xaafada loo yaqaan horta Backlands oo asaga laftiis ku yaalaa ee site-ka aad ugu ma fogo waa wax qofka inuu xafiiska imaado oo site-kan soo booqan karo oo lugu aadi karo ee guriyana hadda aan joogno waxa la yiraahdaa Valley View ee wadada soo gasho waxa la yiraahdaa City Park Drive waa wadada ka soo leexato Limuru Road marka gurigan waxa la yiraahdaa Valley View halkaas ku yaalaa xafiiskeena ee waa dabaqa shanaad blog B loo yaqaan 510 waa lambarka xafiiska marka lambaradan ama company laga soo wacay ama xafiiska addresskiisana qof walba waan la wadaagayna insha Allah ta'ala soo dhawaada leenahay daawadayaal meel ka soo joogtaan markale balanteenu waa Bile Homes Limited company-ga dhismaha guriyaha casriga ee magaalada Nairobi xaafada Backland waa kambani lagu qancay runtiina dadku ay ku soo yaacayaan xalane qasatan dadka qurbo joogta dhalinyaradii iyo rag iyo dumar ba ka baxay si qasa teer dhab waxa idin hayna dad ganacsata oo aad taqaanaan oo aamin kartaan aniga waana aaminsanahay idin kala taqaanaan oo kamid ah walaalkeen Cabdi Samad walaalkeen Umar iyo dhamaan Cabdirsaaq cid kaste waxa leena soo dhawaada markale balanteenu waa Bile Homes Limited kambaniga dhismaha casriga ee magaalada Nairobi xafada Backland عبد الرحمن فيري دونا سايك ان شاء الله مركله وما ما شاء الله شكرا جزيلا